munaasibadan oo ka qabsoontay isla maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxa xilka kula kala wareegayay gudoomiyayaasha maxkamadda gobolka iyo degmada waxaana ka soo qayb galay xil wareejinta maamulka gobolka iyo kan degmada taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee maxkamadda waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Sanaag Sheikh Maxamed Axmed Cabdalle iyo gudoomiyayaasha xilka la kala wareegayay xafladani waxa weeyaan xil wareejin ay gudoomiyayaasha maxkamadaha gobolka iyo degmadu xilalka la kala wareegayaan gudoomiyihii hore Cali Sidiiq Faarax Haaji Faarax iyo gudoomiyihii hore Saciid Cali Xasan waxay xilka wareejinayaan jaamaca wiil aadan oo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka iminka ah iyo Maxamed Axmed Ololo gudoomiyaha maxkamadda degmada loo soo magacaabay labada garsoorena waxaa loo kala bedelay midna labaduba way dalliceen midna waxaa laga dhigay garsoore maxkamadda gobolka Sanaaga Saciid Cali Xasan baa laga dhigay marka jaranjaradu ka dalici lahaa weeyaan gudoomiyaha maxkamadda gobolkana waxaa laga dhigay garsoore maxkamadda Rafcaanka Saaxil wax weeyaan xilkii iyo maamulkii maxay haytay maxkamadda gobolka gudoomiyaha cusub jaamac awil kuwaasoo kale ah shan garsoore uu ku jiro garsooraha cusub ee hadeerta loo soo magacaabay maxay haytay gudoomiyihii hore ee maxkamadda degmada oo hal garsoore uu yahay maxay haytay aanu shaqayn oo uu yahay maxay haytay nin retire hadeerta wali maxay haytay ka fadhiya laakiin afar garsoore ay active yihiin oo shaqeeyaan xilka doona ee isagu ordorda ee ilaa halay magacaabo ilaahay subxaanahu wa ta'aala garabkiisa ayuu ka baxaa maan doonin xilkan dee wada shaqayn fiican insha allah haddana raalli waxaan ku ahay anigu waa soo wada shaqeynay maxamed aniguna hadda halkan tegay raalli baan ku ahay waxa weeyaan xilku waa meerto waxaa dhankooda iyaguna munaasibadan ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a shaqaalaha maxkamadda gobolka Sanaag maalinbana cid baa gacanta waa qori sudhiiba maalinba de mid baa gacanta loogu dhiibayaa cid kasta oo markaa xil loo dhiibaa xilkeedan waxa looga baahan yahay inay u gudato si xalaala ee ay soo waarangareeyaan xabsiga ay ku soo ridaan dadka u hayabaan ciidankan xukumaa cidda ugu wada shaqaynta badan garsoorka bal aad iyo aad baan u soo dhameynayaa wada shaqayn wanaagsan ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan aad iyo aad baan runaanta usoo dhaweynaya gudoomiyaasha labada gudoomiye ee hadeer xilka qabtay halkan noogu yimi gobolka soo biiray aad baan usoo dhaweynaya runaantii aadna waxaan ugu kalsoonahay inay shaqadooda gudanayaan waana la shaqaynayna intii awooddayda ah gebagebadiina waxaa halkaasi xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaysay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Sanaag Sheikh Maxamed Axmed Cabdalle Cabdirsaaq Maxamed Jaamac Sugule Saab TV Ceerigaabo